هانتي دورة ها قودة قران كاسو مالان سعيد سلابان ميري وقور دوي تاقار كمي دور باهين تاكولا هالي حفيز كيسا وحوشا عكا قاضي إن عيد كاستو هانتي دا قران كيبسا تيوحي كدن بيساي صدحي طبان بكي بيشا نوفمبر انو سو دافني انو شرعي درات هاي اسو قارين تاسي كهالي انو وحودي دانتا قود وحي لچوچنة وحي على الوحي كدن بي مالان تي دورة شدا iyo dhismayaasha dawladda ee la iibinayo ama la bixinayo aan waa la joojiyay aan mas'uuliyiinta qaranka oo inay aan fuliyaan amarkaas dhul iyo dhisme dawladda oo kasta oo la bixiyay ama la iibiyay intii ka dambeysay 13kii November la bixiyay ama la iibiyay intii ka dambeysay 13kii November oo maalintii doorashadii aan iibka la iibiyay ma aha iib jira waa iib badla waa sharci waafaqsanayn iibkaasina iib jira ma waxaanu ku dareynaa gaadiidka oo isagana in badan hore uga hadalay waxa wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku dhammaantood waxa isugu yeedhay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaa loo qeybiyay buug ay ku soo tafatirayaan dhammaan hantida guurto iyo maguurto ee ay leedahay wasaaraddaasi ama hay-addaasi taas oo lagu soo faahfaahinayo dhammaan agabka iyo dhismayaasha shaqaalaha iyo wax kasta oo hay-addaasi leedahay haddaba waxa jirta gaadi dowladeed oo liiskooda aanu hayno in ka badan 100 dheeraad oo laga fadhiyaan wasaaradan aan hore ugu gudbinay marka waxa la farayaa mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka mas-uuliyiinta dawladda dhexe iyo dawladda hoose dhammaantood in gaadiidka fadhiya lagu soo ururiyo xarumaha laga leeyahay wasaarad kasta xarunteeda ku soo ururso gaadiidka dhanka kale Siciid Salaaban Mire wuu sii watay hadalkiisa oo waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyay cashuur dhaafkii marka laga reebo hay-ado kooban oo xusay isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi si gaarana ugu socota hay-ada gaara maanta waxaa la socodsiinayaa dhammaan wixii loo jiray cashuur dhaaf ee loo sameyn jiray in cashuur dhaafka dhammaantii la joojiyo marka laga reebo hay-adaha caalamiga cashuur dhaafka hay-adaha caalamiga la siinayo wuxuu soo mari doonaa hanti dhowrka guud oo koobi la siin doonaa haddii alla ka dhigo wixii cashuur dhaaf ee u socda hay-adaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay doonaan ba ahaadeen dawladdu leedahay waxa la siiyay cashuur dhaaf cashuur dhaafkana waxa la soo marin doonaa hanti dhowrka qaranka koobi la siin doonaa iyo tafaashiisha dhammaan waxa la siinayo cashuur dhaaf oo ku qeexan tafaashiishooda ku qeexan tahay wixii u socda warshadleyda jamhuuriyadda Soomaaliland ama warshadaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee raw materiala ee warshaduhu la soo degi jireen ee la siin jiray cashuur dhaaf ee sharciga waafaqsan iyagana cashuur dhaafka la siinayaa laakiin waxa la soo marinaya hanti dhowrka guud waxaa gebi ahaanba la joojiyay wixii wakaaladaha biyaha oo bixin jiray free iyo flat rate waxaa la joojiyay dhammaan waxa laala wixii free loo bixin jiray iyo flat rate biyaha dadka shacabka oo aan inta badan la siin dadka danyarta ah waxaa laala wixii free aan flat rate ee biyaha la bixin jiray wakaaladaha biyaha bixin jireen waa la joojiyay waana fuliyaan markaas haddii ay jiraan waxa weeye dadka shacabka waxay la siin jiray oo inta badan aan la siin dadka danyarta ah markaanu dib u eegnay dadka la siiyo free and flat rate biyaha iyagana waa la joojiyay weyn saacadda ama mitirku shaqeeya kuwana waa la joojiyay haddii alla ka dhigo dhammaan hay-adaha dawladda dhexe iyo dawladaha hoose iyagana waxa la farayaa inay bixiyaan wixii lagu leeyahay deyn biyood wakaalada biyo dhammaantood ee gobollada dalku wixii deyn biyooda ee lagu leeyahay dhammaan hay-adaha qaranka awood waxay u leeyihiin inay ka gooyaan marka laga reebo dhakhtarada iyo jeelasha
iyo masaajidada saddex ama laba marka laga reebo ma jiro biyo bilaash oo la siinayo hay'ada qaranka ee bixiyaan deynta sanadka cusub ee bilaabmaya waa in ay clear gareeyaan biyaha lagu leeyahay haddii maalmihii ugu dambeeyay hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waxa ka soo baxaysay digniino kala duwan عثمان أحمد عثمان ستار تيفي هرقيسا.